kujiraan aniga ilmihii watay camal beeca loo waayay maadaama adiga aad abeed ku tiri xalanaan kaala soo hadlayaa askari weliba askari miyaan dhahay in waxa ah meesha hoola shaqo uu socday ilmaha anaa ku haayo imow uu i bariyay walaalo lacag xataa waa kuu soo waa xilli aroor ah dhawaan baa hurda kasoo kacay maasha allah waxaan doonayaa inaan la wadaago dhacdooyin maalmihii u dambeeyay ka dhacay magaalada muqdisho ilmo yar yare oo mataqaana la raadin la baadi goobayo oo way fakadeen mataqaana la leeyahay iyo weliba kuwo ka mid ah oo laga dhaxelay xerada xalanay ee ku taala magaalada muqdisho hadda waxaan dul istaagi doonaa arrimahaasi iyo weliba waxa keena fakashada caruurtan iyo weliba xerada xalanay waxa keenay muqaalka shargaraas xabtii loo wadaaga haddaan ku bilowno maalmahan waxaa soo baxayay in dadka reer muqdisho inta badan ilmaha yaryarka ay tidaba jirka iyo wixii ka yar in mataqaana ay dhumayeen isla markaana kuwa badan oo ka mida in laga soo qabtay xerada xalane sida dhacdada uu hadda mataqaana inankan uu kaga sheekeynayay hadda inankan wuxuu ka sheekeeyey dhacdo isaga mataqaana qabsatay oo haddii qofkii ku dhacday buu isaga waxa uu sheegay in uu xerada xalane uu dan uu karaha wali wuxuu sheegay tigit soo bedelanay markii uu checkpointiga ee amisonta ama atmis uu ka gudbay oo gaarigooda intii la baarayeyna laba wiilay gabar yar yare in meesha lasoo dhigay ninka soo dhigayna waa nin soomaali ah gaari wato madowna mataqaana wali socdeen buu dhahay markii halkii uu dhigay iska laabta aniga aad baan u walbahaaray waayo waxaan horeyn ogaa buu dhahay in ilmaha mataqaana muqdisho la xado isla markaana mataqaana la keeno xalane isla markaana mataqaana sidii la rabo laga yeelo oo xubnahooda mataqaana laga dhibto bedel tii marka waa ii qalmi weyday waxaan yidhi ilmaha yararka xilligan mataqaana meeshan lasoo dhigay suurtagal ma ahan ilmihii mataqaana waan ku hagoogtay waxaan ilmihii soo qaaday meel baan geeyey waxaan yidhi bal taleefanada reerkiina sheeg inay hal reer yihiin ba isaga marka hore yumadiisu sheegay waxay ii sheegeen mar marka inay kala reer ay yihiin laakiin midka yar isan ma hadli karin afar jir buu ahaa laakiin gabadha yaa todoba jir aheeda mataqaana hadlaysay nambarkii abeed buu ii yeerisay markay u wacday oo u wacayna aabihi wuu argagaxay oo wuxuu yidhi askariyow xataa lacag baan ku siin haga sii deyna mataqaana gabadhayda adigoo aan lacag uun baahni mana ihi buu dhahay qof mataqaana meesha ka shaqeeyo gabadhaada mataqaana halkaasay joogtaa iyo wiilkaba uimow muddo yar haddana kadib waxaa soo wacdana gabadha hooyadeed oo tiri walaal hadda gabadha hayso hayga dhiibin aabaheed anaa u imaanaya haddana aabihii soo wacay wuxuu leeyahy hayga ka dhiibin waayo isaga marka nambarka hooyadan uu wacay marna wuxuu wacay nambarka aabaha halkaas marka waxaa kasoo baxay marka arrin kale oo ah ilmahan dhumayo ee laftooda inay qeyb ka yihiin markii ay isku dhacaan hooyadii aabaha khilaafaadka qoysaska mar haddii hooyadii aabaha ay isku dhacaan oo khilaaf soo kala dhexgalo oo dulmi iyo qayli iyo dhibaato ay soo kala dhexgasho ilmihii isaga mataqaana qeyb ka noqonaya dhibaatada iyada ilmihiina qeyb ka noqonaya suu uga noqon marka waa kan hadda fiiri wiilkan wuxuu yidhi anan caawiyo yaa ugu talagalay oo ilmaha yararka ee xilligan xerada ku jiro aan la yaabay yaa mataqaana yaa dhibaato geliyay hooyadii aabaha mid kasta wuxuu leeyahay ha iga dhiibin aabaha hooyada ha iga dhiibin marka ilmihii marka dhexdoodee markay ka baxeen marka ilmihii dhexdooda ka baxeen waana waxa ugu horreeyay ee mataqaana caruurtu ay ku saaqideen ama ku dhumaan ama mataqaana meelo daran ay ka dhacaan marka sheekada inta annaga naga gashay marka intaasay mataqaana yay aheyd oo ula jeedo ilmaha horta maxaa keenay meesha ta isweydiinta badan taasay marka wiilka wuxuu yidhi waan sii weydiiyey ilmihii waxaan ku yidhi warar see ku dhacday xeradan yaa idin keenay waxay dhaheen meel halkaasaan mataqaana kasoo baxnay gaari baan soo daba qabsanay halkaasaan marnay adi xerada si baaki ah ay ku galeen kadibna ciidanka arkay way soo celiyeen marka oo gaariga mataqaana soo saareen laakiin waxaa la rabay wiilka soomaaliga ee markaa meeshan keenayay inuu gabadh reerkooda intuuba wuxuu dhawar ilmihii halkaasay jogaanay
كسو دونتا مو سان سامينين وانا مدي دباتو انا قبستي بو يورو مكدا حتى هيرك اي دهن ادي اما تارينا افدوتي انا قد تهربتي لكن قيمه اد كو ربتي اد كو ويدي قيمي اكو تاب ويدي سيدو كالي انا خيرت حالنا انت بدا وحن كو اوغين اما دكه اي سو تبينين دعدوين اه ان دومر كلفتو مثلا لوكال ايبيو او لوكال ايبي مخن كودنا ان رك اما شبكده اسكو خيران مثلا اي جيران او دومر يرك باله او قبل لا سو تشكيلي مسخ لا سو ساري كدير مثلا خيرد لكيني رجع اجانبته اه مثلا قبل هي قاركود ان لو جيو لغا غتو ايغان وحيار مثلا لو تور واي قفكو ودرو فيسن هي حتى مسخ لا كلا سو ساري حتى مثلا لما دحيو قفه مثلا كولا غلمون اما وخه كولا سمين لما دحيو لكن halkaas ka shaqeyn shaqaalad noqon baa la dhahay oo uu soo wadi markii dambe hadii qabta iyo mid qaran ayuu u tagi waxa si oo dhan markii waxa ku dhaceen markii inagu ma taqaanay dawladeenni aan gacanteena ku duminay markii inagu ma taqaanay dulmigi aan iska deen weynay oo dulmigi xadaf uu noqday markii inagu aan fahmi weynay dawlad waxa ay tahay markii dawladu xitaa fahmi weynay doon uu dhacay ciidamadan ajaanibta iyo dadka ajaanibta ee dalka mataqaana inoo buuxo inagu dalalka waan tagnaa waan tuurana laakiin dadkooda kuma xadgudubno mataqaana aad askaga ilaalinna laakiin iyagu waa wax gudbayaan maxay wax gudbayaan dee cudud iyo ciidan lagaaga cabsaray mataqaana mari xilliga aan ahayn halyada afrika ee laga cabsan jiray ma joogno marka hadii inaga marka aan dawladeena dulminay hadii inaga aan is dulminay ee ekasta oo awl laga hibeysan jirtay maanta ma taqaanay waxa weyn ween soo hunguriyeen dawladii inaga aan dhisnay ee aan yagleelnay sida hadda Uganda kale anaga dhisnay ee Mozambique anaga dhisnay ee South Africa qayb ka dhisnay meesha la yiraahdo Namibia anaga dhisnay ee Angola anaga dhisnay dawladahaas oo dhan hadda arkaysan ee maanta lagu wirsanayo waa dawladii ee Soomaaliya ee garab qabatay dowladii Soomaaliya ee garab qabatay wey oo xitaa waxa ku safri jireen hadda siyaasiyiintooda baasaboorka Soomaaliga diblomaasiya ku safri jireen taariikhda dib u akhriya Afrika dowlad ka weyneyd ama ka badnay Soomaaliya ma jirin adduunka kale ka cabsan jiray wixii laakiin inagu waan fahmi weynay oo cagta marinay ilaa hadda kuwa nado jooga dowladahanna haddii wax qaban lahayeenna ma yeelino qabiil iyo qabyaad ku duminina tii caruurteenni baa dayacan ubadkeenni baa dayacan hooyoyinkeen baa dayacan gabdheenni baa dayacan wax walbaana laga sameeyo wax walba oo waxa bil'aadam xumeeyo yaa laga sameynayaa marka tusaalaha ugu wanaagsan ee waa xerada xaran aan ka heysanana waxa weeye waa meel ay dad gaar ah ma taqaan ay degan yihiin muslimiina way la joogaan oo la shaqeeyo laakiin meel annaga wax waraasay Soomaaliya ka maaha oo maleenaya dadka Soomaaliyeed ma aha in badan waxa la sheegay ilmaha la aftuubta iyo kuwa badan in halkaas ma tahay la geeyo waa sida annaga aan ognahay inaga dhaadacsan inaga kastana loo sheegay ilaah ba garmayo waxa ka socda gudaheeda iyo dadka ma taqaan ka shaqeeyo laakiin saas aan aaminsanahay muqaad shirkadeed haddii nuu wadaag xuqtan intaas ayaan ku soo koobayaa.